xogeyaha arimaha gudaha dalka ingiriiska Theresa May ayaa waxa kulan ay la qaadatay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka ingiriiska kulanka xogeyaha arimaha gudaha ee dalka ingiriiska ay la qaadatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ingiriiska ayaa waxa looga hadlayay oo muhiimadiisu ay ahayd arimaha qaadka iyo goorta ugu dambeysa ee la joojinayo Theresa May oo la hadlaysay jaaliyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in wax bil aan dhamayn ay ka harsan tahay joojinta qaadka ee dalka Ingiriiska. Obviously, a lot of people are, you know, very much delighted to about the card ban. But also one of the most questions which are coming from our viewers is when this ban is going to take place. Could you perhaps touch on that? Yes, well, I'm afraid I recognise a lot of people will be wondering when it's actually going to come into place. I can't give you an absolute date at this stage, but it should be fairly soon. The debates that needed to take place in both the House of Commons and the House of Lords have taken place and the ban has gone through, but there are still some procedures that need to be undertaken, which I hope will be completed within the next few weeks. So we will see it fairly soon being introduced. But I haven't got an absolute date at this stage, I'm afraid. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay muhiimadda qaadka ay u joojinayaan ay tahay inay u danayneyso Soomaalida ayna horumarinayso danta dadka Britishka ah. Mar wax laga weydiiyey dhinaca wafdi ka ambabaxay dalka Kenya oo gaaray dalka Ingiriiska oo kala hadlay dowladda Ingiriiska inay ka noqdaan go'aankooda joojinta qaadka ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka laaban doonin go'aankeeda. Wada hadal dheer kadib ayaa jaaliyadu guddoonsiisay hadiyad mahadcelin ah. This is a message from Somali women. Yes. And women who, you know, behind the tears behind the veil, we call yes. it. You know, they have suffered so long. And they know all about you. If you ask any other politician, they might pick some they know your name, and it's from them. It's basically saving lives and families. That's wonderful. Thank you very much indeed.